rag daarood ismaaciil ee social media ku jiro ama banaanka ha joogaani, nin kasta oo daarood ismaaciil oo xiniinye ka laalaadaan oo laba lugoodo ku socda leh, aan wallaahi oo billaahi oo talahay gartaan u dhiibanaya. Ilaah baa idinku dhaashay hadday iga qabatana, waa kaasa oo aniga qaladka iska leh. Haddii aysan daahir aniga iga qaban oo macsi iyo balaayo aana lahayn iyo ceeb aan lahayn uu aniga igu tiraayana, gartaas adinka idiin taalla. Ilaah baa idinku dhaashay Soomaali Maxamed ee 2020.